siyaasiyiinta iyo ganacsatada reer galmudug ayaa xilligani magaalada gurceel shir kula leh hoggaanka xoogaga ahlusunna ee dagaalka kula jira milatariga soomaaliya iyo ciidamada qalabka sida ee galmudug. Waxaa arrintaasi la socday oo studio hadda igula sugan wariyaheena xuseen cabdulle xuseen soo dhowba maxaa ka cusub shirkani. cabdulle, waa mahadsan tahay. Wararka ka imaanaya magaalada gurceel ee gobolka galgaduud ee bartamaha soomaaliya waxay soo warinayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, isla markaana ay xilligan kulan uu u socoyo hoggaanka maamulka ahlusunna waljamaaca ee gobollada dhexe iyo sidoo kale xubno uu hogaaminayo ganacsada xaashi carabay iyo siyaasiyiin kalentoodu reer galmudug ah. waxaana kulankan ku saabsan yahay sidii xal loogu heli lahaa dagaaladii saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday magaalada gurceel ee gobolka galgaduud ee bartamaha soomaaliya. ilo xilkas ah waxa ay idaacaddu kulmiyey ee magaalada muqdisho u sheegeen in kulankan markii uu dhacayay waxay ka hor ay bilaabatay duqeyn xoog leh oo ciidamada milatariga soomaaliya ay ku garaaceen galabta aagga ay ku sugan yihiin xogaga ahlusunna ee jaamacadda waqooyiga magaalada gurceel, markaas kadibna oo ganacsada xaashi carabi oo dalbaday in la siiyo fursad oo ah kii ugu dambeeyey uu kula soo hadlay hoggaanka ahlusunna, siyaasoo kalena uu kula hadli doono ragga dhallinyarada ah ee hubeysan ee ahlusunna u dagaalamaya ee ku sugan magaalada gurceel. saraakiil ciidamada ammaanka tirsan iyo xubno ahlusunna ah oo aan la hadlo waxay ii sheegeen in kulanka hadda uu u socoyo sheekh maxamed shaakir cali xasan iyo ganacsadaha dad kale ayaa ku heliya oo siyaasiyiin oo aan weli magacyadooda aan helin. wax ku dhow ilaa 40 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo ayuu kulankan oo albaabada u xiran yahay u socoya, ilaa uu siyaasiga ama ganacsadahaas uu ka soo baxona waxaa la sheegay in dowladda federaalka soomaaliya ay aqbasho cusigiisii ahaa in isaga laga warsugo lana joojiyo duqeymaha oo ay dowladdu ku sheegtay inuu yahay howlgalkii ugu dambeeyey oo ay kusoo afjaris ahlusunna oo ay galabta qaadis. waad ogtahay 4 maalmood magaalada gurceel oo ay maanta ku jirto waxaa ka soconaya dagaal. 95% magaalada waxaa haysata dowladda. maanta waxaa la sheegayaa in magaalada oo deganeed dadka qaar oo odoon ahaa oo kasoo baxayay iyo dad hanti soo qaadanay bay arkeen meydad tiro badan oo ilaa 10 qof ah oo maalmo ka hor dhintay oo xaafadihii yaalla burbur xoog leh, dhibaatooyin aan la mahadin oo aada u murugo badanaa laga soo wariyey. marka waxay u muuqataa oo weliba warar hordhac ah oo xubno ahlusunna ka mid oo aan la hadlay ii sheegeen inay u eg tahay in dagaalku uu dhammaan doono, ahlusunnan ciidamadooda ay dowladdu isu dhiibi doonaan. laakiin waxay dooda ugu weyn ka taagan tahay hadda laga wada hadlaya sidii laga yeeli lahaa sheekh maxamed shaakir cali xasan ama hoggaanka ahlusunna oo isagana weli meesha ku jiro. dooda waxaa la sheegayaa in uu codsaday sheekh shaakir in la fasaxo oo isaga oo baxo, laakiin dowladdu ay darbanayso inaan la fasaxin oo isaga iyo dhammaan ciidankiis loo gacan geliyo dowladda federaalka soomaaliya. dood noocaas hadda taagan, xaaladdu way degan tahay. shirkan waa kii ugu horreeyey, waa kii ugu rajada fiicnaa, waana wuxuu ku soo aaday xilli ay labada dhinacaad isugu dhibtoodeen, dhimashaduna ilaa 100 qof ka badan ay dhinteen. aada baad u mahadsantahay xuseen cabdulle. wararkaasi wuxuu kusoo kordhay iyo shirkaasi lagula jiro ahlusunna. waxaad ku dhegaysan doontaan wararkeenna barnaamijyadeena soo socda. madaxweynaha maamulka galmudug ayaa sheegay inay hayaan cadeemo siyaasiyiin iyo dowlado taageera ahlusunna ee ka dagaalamaya gurceel. xasan maxamed xuseen wasaarahena caawa ayaa faahfaahinta warkaasi la diyaara. axmed cabdi kaariye, madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug oo maanta shir jiraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada ee magaalada dhuusamareeb ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada gurceel. madaxweynaha ayaa ugu horreyn dadka ka soo jeeda galmudug u tacsiyey dhibaatadii ka dhacday degmada gurceel oo dagaal qaraan muddo 4 cisho uu ku dhex marayo ciidanka galmudug iyo kuwa dowladda oo iskaabaya iyo kuwa u rakuubaysan ee ahlusunna. madaxweyne qoorqoor ayaa sheegay inuu aad kaga xun yahay dhibaatada lixaad kale ee ka dhalatay dagaalka socda. weerar abaabulan ayuu tilmaamay in lagu soo qaaday xuduntii ganacsiga galmudug ee gurceel. wax laga xumaado ayuu sidoo kale madaxweynuhu ku tilmaamay in guryaha shacabka laga dhigtay dhufeysiyo iyo xeryaha ciidamada lagana barakiciyo shacabkii deganaa. dhinaca kalena madaxweyne axmed cabdi kaariye ayaa ku baaqay in gargaar dhan weliba lala gaaro dadka barakacay ee maatida ay ku dhibaataysan bannaanka magaalada. si siman ayuu u dalbaday in loo daweeyo dhammaan dadkii ku dhaawacmay dagaalkii maalmahan socday. waxaan shacabweynaha reer galmudug uga tacsiyeynaynaa dhibaatadii ka dhacday degmada gurceel. waxaan si gaara ugu tacsiyeynaynaa shacabka degmada gurceel dhibaatadii kasoo gaartay duulaankii hubeysnaa ay ku soo qaadeen ay ku qabsadeen kooxda hubeysan ee ahlusunna waljamaaca madaca wanaagsan adeegsata, balse aan sidaas ku shaqaynayn. ay deegaanadoodii uga kiciyeen, guryahoodii uga barakiciyeen. aad iyo aad baan runtii arrintaas uga tacsiyeynaynaa shacabweynaha shacabka degmada reer gurceel.
dhibaatada ka soo gaartay guud ahaan insha Allah dibki ka dhacay intii ku dhimatay waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay u naxariisto intii ku dhaawacantana Ilaahay u boqodhayo runtii aad iyo aad anagu arintaas uga xun uga tiraanaysan shacabkeeni degmada Gurceel duulaanka abaabulan lagu soo qaaday guryahoodii looga dhigtay dhufeysyada iyo xaliyaha ciidamada laga barakiciyay waxaan rabnaa inaan halkan ugu dhawaaqno ka soo saarno guddi ka kooban xubno golaha wasiirada iyo maamulka degmada Gurceel oo aan u xilsaarnay inay wixii gargaar iyo caawino ah ee galmudug ay awoodo la gaaraan waxaan rabnaa goobaha caafimaadka iyo isbitaalada inaan iyagana farno dhammaan mas-uuliyiinta iyo howlwadeenada in si raacayada loo wada adeego service siman loo sameeyo iyadoo dhanna loo eegay. Dhan kalena madaxweynaha galmudug ayaa sheegay in uu rukuubaysan yahay Ahlu Sunna ay dad ku marhabaabinayaan ujeeddo qalafsan iyagoo gabaad ka dhiganaya diinta dana shaqsi ayuu ku tilmaamay damacooda muddo 3 toddobaad ayuu sheegay madaxweyne qorqor inay Ahlu Sunna ay kala hadlayeen inay magaalada Gurceel iyo deegaanada kale oo ay ku sugan yihiin ay iskaga baxaan oo ay gacanta maamulka dib ugu soo celiyaan balse waxa uu hoosta ka xariiqay madaxweynuhu inay ka biyo diideen arrintaasi mowqifka galmudug ayuu sheegay inuu yahay inay la hadlaan cid waliba oo tabasho qabta balse galmudug ayuu sheegay inay iska difaaci doonto cid waliba oo dagaal wax ku raadinaysa dadka waa dadkeennii kuwa la qalday loo sheegtay ama loogu gabanayo magaca diinta islaamka loogu been abuurnayo iyadoo dana gaara la leeyahay iyadoo la doonayo damac shakhsi ah ama damac aan ka turjumayn diin iyo dan iyo dowladnimo toona in dadkiina lagu qaldo oo la yidhaahdo waxaan nahay Ahlu Sunna wal Jamaaca ummadda Soomaaliyeed ayaa Ahlu Sunna wal Jamaaca ah koox si gaara inta u adeegsata ku samaysanaysa ama ku gabaatsanaysa dan gaarana dadku u jeedaan intii la qaldana waxaan leenahay xaqa iyo wanaaga iyo maslaxada la tusiyo 22 berri inay fadhiyeen kooxdaas hubaysan ee duulaanka ah soo qaaday degmada Gurceel ee qabsadeen waxaan intaa u gudbinaynay ka codsanaynay jaha kasta u marinaynay inay ka baxaan degmada Gurceel dadkana u daayaan nabadooda xasilloonidooda iyo dowladnimadooda wixii ay qabaan oo tabashaana ay si nabada ku sheegtaan oo joojiyaan qoriga iyo xoogga taas beddelkeedii waxay qaateen inay dhufeysyo iyo xaliyo ciidan ka dhigtaan degmada Gurceel ayna qorsheeyaan inay qabsadaan deegaano cusub oo hadda xasilan dowladda galmudug waxay ku qasbanaatay markaysan wax aysan istaajinayn dhibaatadooda inay isdifaacdo waxaan cadeynaynaa oon ku celinaynaa mowqifka galmudug wuxuu yahay qof kasta muwaadin kasta oo reer galmudug oo tabasho qaba inay dhageysato la fariisato laga qanciyo wax kasta uu xaq u leeyahay ama uu tabasho u leeyahay uu tabanayo waxaanan dowladda galmudug marna aqbalin shacabkeedii dadkeedana ku hoggaamisaa xoog hub iyo qori caaradiis in dad iyo deegaanta lagu qabsado lagu kala gooyo galmudugna lagu dowladnimadeeda iyo sharciyadeeda lagu soo duulo sidaasna damac shakhsiya lagu xaqiijiyo manaasib iyo kuraas lagu raadiyo in la shito xaabo laga dhigto dhalinyaro reer galmudug oo qiimo badan taas ma aqbalayso hadalka madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari qorqor ayaa ku soo aadaya iyadoo weli uu socdo dagaalka galmudug iyo dowladda oo iskaashanaya ay kula jiraan ururka hubaysan ee Ahlu Sunna oo weli ku sugan gudaha magaalada Gurceel kana dhex dagaalamaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya maxamed xuseen rablo uu weheliyo wasiirka amniga gudaha cabdullaahi maxamed nuur ayaa galabta kormeer ku tagay xarunta hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee barqadiijo halkaas uu warbixin kaga dhageystay agaasimaha ku meel gaarka ah Nisa Yasiin Fare iyo saraakiil kale oo hay-adda ka tirsan xarunta taliska Nisa ee Barqadiijo ayaa waxaa 3 sano ee ugu dambeysay hoggaankeeda hayay taliyihii hore ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yasiin Xaaji Daahir kaas oo uu shaqada ka joojiyay shaqo joojin ku sameeyay ra-iisul wasaaraha Roble kadib dilkii loo geystay booqashada ra-iisul wasaaraha Roble ee xarunta hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa ah tiisii ugu horeysay ka gadaal markii xal laga gaaray khilaafka u dhexeeyay ra-iisul wasaaraha Roble iyo madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday maxamed Cabdullaahi Farmaajo ra-iisul wasaaraha Roble oo la hadlayay saraakiisha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa ku amaanay ka shaqeynta amniga dalka isla markaana wuxuu sheegay inay yihiin dadka inay yihiin saraakiisha ay ku saxdaan shacabka Soomaaliyeed asagoona sheegay inuu kiiska igraan tahliil faarax uu ku wareejiyay
xeerar linta qaranka isla markaana fariyadana wasugida inay la shaqeeyaan albaabadan u furaan sida cadaalad loogu heli lahaa garan tahliil wana waxaan xusid mudan dhigisay in aysan cadaalad wili aysan helin garan tahliil kiiskeeda oo muddo taagan dawladda mareykanka ayaa sheegtay inay ka fiirsanayso taageerada ay siiso ciidamada danab ee komandoska Soomaaliya xanaad maxamed nuur ayaa faahfaahinta warkan la diyaaray dawladda mareykanka ayaa sheegtay inay ka fiirsanayso taageerada ay siiso ciidamada danab ee Soomaaliya kadib markii soo baxeen warar sheegaya inay ka qayb galeen dagaalka qaraar ee habeenkii 4aad ka socda magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud dagaalkan ayaa u dhaxeeya ciidamo taabacsan kooxdii hore ee Al-Sunna iyo maamulka galmudug oo taageero keliya ciidamada dawladda Soomaaliya sirgaal ka tirsan safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya oo ka jawaabaya dalab idaacadda VOA ee ku weydiisay sida uu arkaan ku lug lahaashaa ciidamada danab ee dagaalka Gurceel ayaa sheegay in Mareykanku la socdo wararka sheegaya in ciidamada danab ay ku lug leeyihiin dagaalka ka socda galmudug sirgaalkan ayaa sidoo kale sheegay in arkeen warar ay warbaahintu qabtay oo ku saabsan in tali uu urki lixaad ee ciidamada kumaandoosta Soomaaliya ee danab Cabdulladii Feefle iyo askar kale oo ka tirsan dhinacyadii dagaalamay lagu dilay weerarkaas qoraalkan idaacadda VOA ugu jawaabayay sirgaalka ka tirsan Mareykanka ayaa sidoo kale lagu baaqay in dhammaan dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Gurceel in ay joojiyaan howlgallada military ayna qaataan dhabaa wada hadal siyaasadeed si loo gaaro nabad qoraalka ayaa sidoo kale lagu xusay in Mareykanku siiyo toobar iyo taageero kala duwan ciidamada xoogga dalka gaar ahaan qaybtooda danab si uu gaaraan hadafkooda ee la dagaalanka Al-Shabaab sirgaalka ka tirsan safaaradda Mareykanka ayaa sidoo kale sheegay in iyagoo eegaya dagaalkii Gurceel ay dib u eegi doonaan taageerada ay siiyaan ciidamada danab si loo xaqiijiyo taageeradaasi loona adeegsado si ku habboon ayna ku qabsadaan siyaasadda iyo ujeedkooda Mareykanka magaalada Gurceel ayaa waxa habeenkii 4aad ka socda dagaal aan waxba la isku reeban kaasoo u dhaxeeya ciidamada dawladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka galmudug oo dhinaca iyo sidoo kale ciidamada Al-Sunna dagaaladan ayaana ilaa hadda intii socdeen waxa la xaqiijin karin qasaaraha nafeed ee ka dhashay maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta xukunka riday milkiilaha ee adda Sahar Research oo u dhashay boqortooyada UK Cabdifitaax Maxamed ayaa faahfaahinta warkan la diyaaray maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta 5 sano ah xariga ku xukuntay Matt Bridgen milkiilaha hay'adda Sahar Research kaasi oo maxkamadeyntiisu soo martay heerar kala duwan gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Cabdul Qadir Maxamed Xasan oo warbaahinta u akhriyay xukunka maxkamadda ayaa sheegay in maxkamadda ay wax dambi ah ku weysay shan kale oo ka tirsan shaqaalaha hay'adda Research sidoo kale waxa uu sheegay in dadkan maanta xukunka lagu riday oo dhammaantood ajaanib ah ay yihiin maqanayaal danka kale maxkamadda ayaa ka mamnuucday hay'adda Sahar Research inay dib danba ugu howlgasho gudaha dalka Soomaaliya maxkamadda gobolka Banaadir qaybta ciqaabta waaxda qashiga maanta oo taariikhdu tahay 26 bisha 10aad 2020 maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku dhawaaqaysaa xukun dacwadeedka sumadiisu tahay 179/2020 oo eedaysanayaal ay ka yihiin 6 eedaysan oo maqanayaal ah oo kala ah Matt Bridgen oo ku dhashay UK oo ku koray Kanada wuxuu degan yahay magaalada Nairobi wuxuu wataa dhalasho Kanadiyaan ah waana aasaasaha shirkadda Sahan Rashid Abdi wakiyati wuxuu ka mid yahay aasaasiyaha shirkadda Sahan waana qabiil dhanka siyaasadda iyo amniga Robinson Collin wuxuu ku dhashay dalka New Zealand wuxuuna ka mid yahay aasaasiyaha shirkadda Sahan Khayr Cabdiraxmaan Raagi wuxuu haystaa dhalashada Kanada wuxuuna Sahan kaga howlgalaa agaasimaha dhaqaalaha Emmanuel Diza wuxuu ku dhashay Dujan wuxuu degan yahay Kenya waana khabiir ku takhasusay miinooyinka iyo waxyaabaha qarxa David Hawkins dhalashadiisu waa British wuxuuna ka mid yahay aasaasayaasha shirkadda Sahan kuwaas oo ku wada eedeysan qodobada 199 fakrada koowaad 200 fakrada koowaad 201 fakrada koowaad 204 fakrada koowaad 205 fakrada labaad lala akhriyay 71 xaalka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dhammaantood dad maqanayaal ah maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku xukuntay dambiile Matt Bridgen ku dhashay UK degan Kenya 5 sano oo xarig ah sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku weysay eedaysanayaasha kale ah Rashid Abdi Khayr Cabdiraxmaan Raagi David Hawkins Robinson Collin Emmanuel Diza si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ee dhexdiisa xeeradu ku soo eedeeyeen maxkamaddu waxay sidoo kale ka mamnuucday hay'adda Sahan inay ka howlgasho beyga jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed
دولت الصومالية هي هرين بالكيلة هي دسهر رسيك مات بردين وتشيديسي ايدا نكل الدول وحاورانتي لبضي كنت مني سيدير دي لغا ممنوع دلك الصومالية يدو ها تنقى بيهام بلغة تشوتييني كهول قلان قدها دلك الصومالية xisbiga talada haya ee maamulka Puntland ayaa ku guuleystay codadka ugu badan doorashooyinkii ka dhacay magaalooyinka ka tirsan maamulkaasi. Saciid Xasan Faarax ayaa warkaan nooga soo diray garowe. Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa maanta shaaciyay sida ay ururada siyaasadda Puntland u kala heleen labadii degmo ee ka dhinaa tirinta codadka ee Qardho iyo Eyl. Saddexda degmo ee Qardho, Eyl iyo Ufeen ayaa noqonaya magaalooyinkii ugu horeeyay ee yeesha golayaal deegaan oo lagu soo doortay doorasho qof iyo cod. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka u qaabilsan Tibig ayaa shaaciyay codadka la dhiibtay Qardho iyo sida ay u kala heleen ururada siyaasadu. Wadaadka codadka iyo kuraasta ay kala heleen ururada siyaasadu. Urur siyaasadeedka Runta iyo Cadaaladda uma helay 85 cod, wax kuraas ahna kuma guuleysan. Urur siyaasadeedka Shaqaalaha Xogsitada ah wuxuu helay 29 cod, wax kuraas ahna kuma guuleysan. Urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta wuxuu helay 4,197 cod oo u dhiganta 9 kursi. Urur siyaasadeedka Kaax wuxuu helay 5,469 cod oo u dhiganta 12 kursi. Urur siyaasadeedka Mideeye wuxuu helay 5,773 cod oo u dhiganta 11 kursi. Urur siyaasadeedka Hoose wuxuu helay 150 cod, wax kuraas ahna kuma guuleysan. Urur siyaasadeedka Ifiya wuxuu helay 218 cod oo u dhiganta 1 kursi. Dhinaca kale, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Eyl ayaa ku dhawaaqay natiijada iyo sida loo kala helay codadkii laga dhiibtay magaalada Eyl. Shaacinaynaa haddana wadarta guud ee urur kasta ahi uu ka helay 18 ka seejo. Haddaan ku bilowno urur siyaasadeedka Run iyo Cadaalad waxa uu helay 316 cod. Urur siyaasadeedka Shaqaalaha Xogsitada ah wadarta guud ee codka uu helay waa 15 cod. Urur siyaasadeedka dhalinyaradu wadarta guud ee codka uu helay waa 9 cod. Urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta wadarta guud ee codka uu helay waa 854 cod. Urur siyaasadeedka Kaax wadarta guud ee codka uu ka helay 18 ka seejo waa 2,659 cod. Urur siyaasadeedka Mideeye wadarta guud ee codka uu helay waa 1,108 cod. Urur siyaasadeedka Mustaqbal wadarta guud ee codka uu helay waa 41 cod. Urur siyaasadeedka Horseed wadarta guud ee codka uu helay waa 359 cod. Urur siyaasadeedka Ifiya wadarta guud ee codka uu ka helay waa 5 cod. Wadarta codadka ansaxay ee guud dadkii codeeyay inta ay codkooda ansaxday guud ahaan waa 5,406 qof. Wadarta codadka xumaaday ee marka la isku daro goobaha oo dhan 18 gooboodi waa 1,306 cod. Ee ka codeeyay 18 ka seejo waa 6,706. Doorashada qofka iyo codka ah ee ka dhacday saddex degmo oo ka mid ah deegaanada Puntland ayaa waxay wax badan kaga duwanayd doorashadii hore ee lagu soo dooran jiray golayaasha deegaanka. Waxaa xusid mudan in Muxsin Cabdullaahi Haaji oo ka mid ah barakacyaasha Soomaaliyeed ee ku nool Puntland uu ka mid noqday golayaasha deegaanka Qardho isagoo ka soo baxay urur siyaasadeedka Kaax. Sidoo kale Xasan Ciise iyo xaaskiisa Faayso Siciid Cali ayaa ka mid noqday xubnaha cusub ee golayaasha deegaanka ee degmada Qardho. Siciid Xasan Faarax Kayanen, wararka Puntland. Isla wararka doorashooyinka Puntland ayaa ku guda jirnaayay madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdullaahi Dani ayaa ka hadlay natiijada doorashooyinka qofkii codka ah ee lagu qabtay deegaanada Qardho, Eyl iyo Ufeel oo ka mid ah ayaa kaga mahadceliyay shacabka degmooyinkaasi codadka ay siiyeen xisbiga uu hoggaamiyo. Sidoo kale madaxweyne Dani ayaa kaga mahadceliyay shacabka iyo siyaasiyiinta qaar sida ay kaga falceliyeen guulaha uu maamulkiisa ka gaaray oo ugu horreysay in deegaanada maamulkaasi ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Dhanka kale, madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani ayaa ku tilmaamay aamusnaanta madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee farmaajo inuusan ka hadlin doorashooyinkii ka dhacay deegaanada Puntland ee caddeyn u tahay inuusan doonaynin in dalka guud ahaan doorasho qof iyo cod uu ka dhaco. Dhegeystayaal, halkaas ayaa kala socotaan radio kulmiye ee magaalada Muqdisho iminkana qodobka dibadda.
تليها عيد ماذا قلب كسيدة السودان أيا الدفاع عيلة وريجتان كمليتري قاود الدار كاسي إساقونا وشاقين إساقونا ماشا وكساري دولة دي سيل لوغا فقادو دقال سكي دولة دي شعب كي سيل لوغا فقادو دقال سكي دي بحياش عف جنبي كاسو هرجي دي أيا حيري ودوين كعاسمة السودان إيا قرطون إيا قونا دي بحي ديقا يمالين تي اللبات وحريدة إلا وريدة كترسن وزارة دا عافماتك أيا شاقي انتو الدوقف للديلي شلي أو إسنين أهد ملتريقة أيا سيدو كلا جري استعمالك انترنتك وحانا لحري ودوين كقار إيا قرون كديارة دا هاي مغالي دا قرطون.